Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaantiin waa idin salaamay sawdantiin ku soo dhawaada Muhammad Channel. Idin waag mar kale ilaaha mahadleh oo waqtigaan soo gaarsiiyay. Alxamdulillah waa ciidne, roonku waa dhamaade, maasha Allah, kulligiin xafidullah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida dharka uniformka oo iskoolka ilmaha markay dhigtaan ay uniformka qaataan sida loo dhaqaaleeyo. Waxaa jirto gabdhaha qaarkood mar walba jimco haddii la gaaro oo iskoolkaba laga imaado inay maxay ahaytoy dhahaan dharka soo aruuriya makiinada kurida ama wax dhaqaaya loo dhiibo ama si uun la yeelo, ma fahanta? Dadka makiino haystana makiino ay ku dhaqdaan, dadka meelaha kale jooga aan makiino haysanina yacni ay dhaqaan. Marka sida runta ah uniformka sidiisaba wuxuu ku fiican yahay, especially wadamadan qaboobaha ah, wuxuu ku fiican yahay termly in la dhaqo, termkii hal mar in la dhaqo. Maxaan ka wadaa termkii hal mar hal la dhaqo? Blazerka kan ay dhahaan oo jaakada camal ah iyo jumbarka finaanada hoos la gashahayo, labadaasiitu termly in la dhaqo, lixdii weekba hal mar. Maxaa waqtigaas si lagu gaaraa? Waxaa lagu gaaraa waqti wadankan qabooba waaye, macnaha wax dhiba ma gaarsiin, dharkii waa nadiif, sidoodii cusub yahay, wax ur ma laha. Maxaa macnaha markasta u dhaqe ya? Marka temli inaad yacni ku dhaqatiin dharkiina insha Allah. Haddii oo blazerka ama jambarka uu gaaro wax oo wasaq ah ya, raalli ahaada, wax wasaq ah caagaana asna soo gato maanta, maasha Allah, caag badan waayo. Marka waxaan rabaa inaan u isticmaalo horena waa idin sii tusaa haddii ka faa'iideysanaysiin. Waa caag tiro badan, qorshihii dhaqista waa wadaa, laakiin waxaa yacni caagagtan tirada badan leh intaas: labo, saddex, afar, shan, lix, todobo. Waa todobo caagaa ku jirto iyo todobo dabool, todobo caagaa ku jirto ya. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todobo. Todobada daboolna waa idin tusay, waa kuwaana maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan u isticmaalo caagamarka waa kana. Meel kastaa ka heli haddaa jeclaateen, meel kastaa ka heli. Qaasatan hadda ani waxaan kasoo gada Boundlandka, afar baan waaye, laakiin Boundlandka galaayo liidalka laga helaa marmar, marba meelaa laga helaa. Hadda Boundlandka oo UK, haddii rabtiin online Boundland ku qora, meeshaas ka raadsidaa insha Allah. Marka waa kana, see waa ujeedin caaga. Marka see biyaha see u dhaqaysaa, waxaan ka wadaa jumperkii iyo blazerkii yaa jaakadii kore iyo jumperka see u dhaqee. Waxaa u dhaqee macnaha wax wasaqa ma laha, ilmaha wax wasaq aan kusoo dheerayaa. Markaan ka bacdi waa la waaweynaaday yaa, glass 7 ugu hooseeyo. Marka waxaa yeelaysiin insha Allah sidaan camal. Marka sidaas awgeed jumbarkii adigoo kuu seef garoobay waa kana. Shambo ani shambo a haysatid, ani aad jeceshahay, ani carfayso, waxyar aktif ku sii hee yaa, waa ujeediin. Waatana maro, waatas maradaas yaraa gelinee, ani jambara wax ku siinee. Kanta soo qaad hadeertaan daale ahaada, hadda kasoo qaad surwaalkan. Waatana mujeedin si fiican ugu jeedin. Haa, waa soo majuujihee aadaynu cafee shambadan maasha Allah. Shambooyinka shaawar jalka ay dhahaan aaday u cafayaan, shambooyinka cafayaan. Marka waa kana soo qaad ya, ama blazer waaye ama jumper waaye, macnaha waxaas cadaa ku yaalo ya, waxba dhib ma laha, saan lay uga tirtir
ليري كبعدين حكوا على هاد يا وون عفو يا مرض عاد وما جوجي يا واتاس وامري وكترتر ما فهمتي لنا عام هذي وح أكو أركت كترتر كترتر مرة شام بلع عارفة إيش صار مري كترتر بليسر كي جنبركة تملي لحد ويك مركي هلا ده يلا قال لي دق يا سؤال حتى نفتر كيس سؤال غمار ما إلا دقه لبضو ويك سدح دو ويك لكن معناها إيش هذا دبرع لكن بليسر كي جنبركة وإنات لحد ويك بأمركي هلا ده يلا قال لي دقه ما هن الجمعة كست إيجا صو أروري نرك صو أروري كان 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 مكين ذكو جر جنبك وعدها محيه توي بليسك وعدها نرك نندر جوجو وكها عيوب صو قدي منا وكا معناه وح أو أسب مرك مالين كست نرك لما جدي هذا هلو سكشيح أو حاس لذا عنو قال وح عدها وطايا هنا وح كلا صو قد وصو قد سيديو كلايش وصو قد سيديو كلايش دقالو حمر ويكوتاي يا تقال حمنا ويكوت هاي عنو جنفت الكيس إنه وما في عنو يعني وحاس وعدات كأوت يا مركز سروالك واقصة واحد يبغى ملها مجدا هاد أنت مجدا يا ساسي البليسر كي جنبر كساس هلاي يلو جبتها عن شيء عدات ك ملها ودات درك يونيفورم كلاجي قاتو قاصة ودم هذا قبوبها قاصة UK ذات كجوان وقاصة وقاص واحد يوم مالي واحد قبل قصوها لاباي وحلا شاتي وكل وقت كرتا جمعة كستو شاتي ذا يا شاتي ذا وكل جمعة كستو ولا لكن بليسر كجنبركة هادو يتسانا ولا ترتيرة ولا يريه بس وقت ما ت وح رفعت إملها يا لقاليه إنك فكرة هادك بعد إن شاء الله يا هي وقاصة qalmiinta iyo waxyaabaha la wadaagaan qalmiinta iyo buugaagta iyagana sida aan u habeeyay waa in tusaa sida aan ugu xareeyay ilmiheega insha Allah waa in tusaa qaanta idin geeyaa laakin hadda waxa ka horeeyo kan kan waa u jeedin ya cake slicer waa kan cake jarjaraya waa saano slice kaaga dhiga waa in tusaa kulliin ya waxaana cake slicer ki hadda u jeedin inta ka yareeyna inta ka weyneyna hadu weynahay waa ka meesha ugu dambeysa uu jooga hadu yar yahayna waa soo yareeyne ya waa ka sa meesha saqilne waa ku yareeyne ka badina mindida waa tana mindida taala hal mindida waa tana wali way xiran tahay ana intu sudoono mar cake aan sameeyno just hadu waa idin la wadaaga min gida meesha aad ku aadine aad geeyay waa ku gooyney ma waa isan tiina umaleena saas waa kaasa maasha Allah cake ya saasa u dunya hadu yar yahay waa si yarayne hadu yar yahay waa si yarayne adiga ilaa iyo xaq uu socona ya waa kaasa min gida cake aad dhex gelmay hadda korrobt ina ka gooyso meesha ugu koraysa hadda rabt ina dhaxal ka gooyso wax yar leey korka ka gooyso had mididan waxa ku dhax jiro hadhowti yaani waxaan mi celi hayaan kana kam kama fiican wali waa u jeedin marka saasa u gooyney waa fahantay ya maasha Allah cake slicer way waa kana waxaan ka soo gartay lidl lidl ka hayo lacagtiisa ma badna ma sha Allah waa kaasa oo jeedin ya ma sha Allah marka dadan noo idin si wadaagay caadtan ii kan waa wax muhiim waa wax qoo taray because cake gas in wax dhadhax gasho dadku way jecel yihiin haddana waxaan intu saa sida qalmiinta aan meesha u aruri oo aan u xareeyo qalmiintaada xareeso waqti hore soo gado qalin black qalin kale nooc kasta ilmaha qaataan wareeso maxay ilaato bag pencil case ka soo gado wax kasta soo gado hore u soo gado waxa diyaarso insha Allah yahay macnaha dhaqaale ahaan way ku fiican tahay tan kale ilmaha waxay rawaan ay dhahayaan maanta kana iga maqan armaajada la tagaa qaanadaha waa fura wuxuu rabo ka qaadaha
adin dhib kuma hayo. Iyagu hore u soo gado. Marka meelaha marayso qalinka soo gado, waxa soo gado, dharka uniformkan hadda mar labaad iyo mar saddexaad waa ku celi, blazerka iyo jumperka ha dhaqina, please. Because haddaad dhaqdin wuu idinka cadaaha, ilmihiina ceebay ku tahay, adigana dhaqaale xumay ku tahay. Yaa? Marka ogow inaad teem kasto hal mar dhaqdo. Believe me, waa arki doontaa sanadkii aad ku dhameyaysaa. Sanad labaad uu gudbaa. Ani waxaan xasuustaa sanad labaad inta uu gudbo, saddexaad xataa uu gudbaa. Yaa? Maasha Allah. Sidiisi asoo ah uu yaalaa, sidiisi weli jooc ka kicin uu yaalaa. Qof kasta ay dhahay shalama soo gaday. Because isheedan daba raaca, wixii wasaq ahoo yaryar waa ka xuqa, haddii shaatiyadoo kale markasta waa dhaqaa. Because waa ilmo waay, waxaan dhalinyaro waay, waa la wasaqooba, waa sii naqahayan, shaatiga aan kor iyo hoos waa dhaqaa. Shaatiga dhibna mal haddaad dhaqdid, wax kaa cadahay mal. Labadan ugu koreyso qof kasta arkayso waay. Surwaalka xataa waxaan sameeyaa dhaafa. Feerada badanna ka dhaafa. Yaa? Teemkaas teemli haddaad dhaqdid, feeray, wixiisa dhan u dhamay, bas. Surwaalkana isheedan daba raaca, haddii aan ku arko wax daran oo too much ah, waa dhaqaa. Haddii aanan ku arkin laba wiig, saddex wiig waa ku dhaafaa. Halkii mar aan feeray waa u dhammaatay. Haaf teemkaas oo lixda wiig ka suko, hal mar oo kalaan feeray gelihaa waa dhammaatay. Because maba dhaqinba maxaa loo feerayha. Yaa? Marka dharka feerada badanna ka ilaaliya, macnaha saas yeelo insha Allah. Qalmiintii aan tusa haddana. Halkanaa geedka keega lagu goyhaayo, waxaan dhahay lacagtiisa ma badno. Waa kaasaa lix baan waaye. Liidalku yaalaa dalkan UK. Waa kaasaa maasha Allah. Kulligiin xafidullah. Waatana meeshaasaan qalmiinta ku xaraya. Waa ujeedin? Yaa? Gaduud, black, yaa? Mid kasto, qalin pencil, wax kasto. Waa kuwaana glue stick, ku kaleeto, ku kale. Kulli meeshaas ay ku jiraan, ujeedin? Kuwaana waa kuwaana ayagana, yaa? Mastaradihi wixii meeshaas. Kuwaana waa kan. Mathematics set ay dhahaan, mathematics set. Yaa, math set. Waa kaasa asagana. Kaasa ugu fiican kambanigaas. Hadda inta joogtid, waa kana. Wuxuu dhan waa u dhan yihiin. Ninki rabu waa imaanaa le, bas. Waa qaadana, wuxuu rabu ka baxsana. Yaa, waa kuwaana. Kulli waa kuwaasa. Kuwa kale. Yaa, glue stick waa kaasa. Marka saas sameeya ilmaha laga fakaro iskoolka sanadkan iyo hadii Ilaahay yiraahdo GCSE-da imtixaanada wax badan waa laga cancelay oo waa laga baajiyay wax koobana loo soo dhiibay insha Allah ayagana waxaan rajaynayaa inay ku baasaan ee waxay rabaan ay helaan dalkan UK aan ka hadla GCSE-da sidii hore ma ahan waxyaabo badan laga bixbixiyay laakiin imtixaanka dawladda qaadayso halkan yaa ma jirto macallimiin saxayaan iyo algorithm wixii la dhahay iyo male wax ma jiro insha Allah waxaan u rajaynaa qeer imtixaanadoodan la socda 17ka May oo bilaabaha ilaa 23ka oo June insha Allah kulli tuushana iyo adduunyo waa ku dadaashin idinka Soomaali hadaa tihiin haddana xoog sii saara insha Allah qeer badan waa kaasa qeer badana idin rajeeha kulligiin xafidullah waa idinla wadaago wixii aan rabay inaan idinla wadaago insha Allah qeer badan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.